Waddan walba oo dunidu ku yaalla waxa uu leeyahay dhaqan gooni u ah. Dadka booqda waxay ku arkaan waxyaabo soo jiidasho leh iyo waxyaabo ay ka hadaan. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinaynaa waxyaabaha soo jiidashada leh ee dalxiisayaasha Imaaraadka Carabta tagaan soo jiita. Goobaha soo jiidashada leh oo ay dalxiisayaasha Imaaraadka tago soo jiito ama ay qasab ku tahay in ay soo booqdaan waxaa ka mid ah dhismaha lagu magacaabo Burj Khalifa. Burj Khalifa waa dabaqa ugu dheer caalamka, wuxuuna ku yaalaa magaalada Dubai, waana dabaqa lagu safro, dabaqa ugu dheer oo wiish loo raaco. Goobaha kale ee dalxiisayaasha soo jiita waxaa ka mid ah masaajidka Sheikh Zayed Grand, masjidkan oo isaguna ku yaalla magaalada Dubai, wuxuu isku darsaday farsamadii hore ee qadiimiga ahayd iyo farsamada casriga ah oo loo naqshadeeyay muslim iyo cid aan muslim ahaynba waa ay booqdaan mar alla marka ay Dubai ama Imaaraadka Carabta ay dalxiis u tagaan. Masaajidkan haddii ay Imaaraadka dalxiis u tagaan meelaha qaar waxaa uga dhagan dahab, wuxuuna ka mid yahay masaajidyada ugu waaweyn caalamka. Goobaha kale ee dalxiisayaasha Imaaraadka ee dalxiiska u tagaan ama soo jiidashada leh waxaa ka mid ah Hajar Mountain ama buurta dhagaxa. Buurtan ayaa gudaheeda waxaa ku yaalla wadooyin yaryar ay gawaarida maraan, togag qalalan iyadoo isku xira tuulooyinka yaryar ee buurta ku ag yaalla. Waxaa laga helaa shimbiro oo noocyo kala duwan ah iyo qaybo ka mid ah duurjoogta. Goobta kale ee dalxiisayaasha Imaaraadka Carabta taga soo jiita waxaa ka mid ah Louvre Dubai. Waa madaxa Louvre Abu Dubai waa madaxaf ama goobta lagu keydiyo waxyaabaha taariikhiga ah iyo farshaxanka. Goobtan waxaa yaalla alaabo tilmaamaya dhaqamo kala duwan oo caalamka laga keenay iyo alaabada taariikhiga ah ee Imaaraad. Goobaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah Jebel Jais. Goobtan ayaa ah halka ugu sarreysa Imaaraadka Carabta marka aad booqato ama aad dalxiis u tagto. Jebel Jais oo ah buur ballaaran oo badda ku ag taal ayaa waxay ku taallaa magaalada Raasul Qayma iyadoo loo daawasho tago halkaasi. Waxyaabaha kale ee soo jiidashada leh Imaaraadka Carabta ku yaalla waxaa ka mid ah Sharjah Art Museum. Goobtan ayaa iyaduna waxay tahay goob lagu keydiyo alaabada taariikhiga ah ee carabta iyo wadamada Yurub iyo weliba farshaxanka, waxaana sanad walba lagu soo bandhigaa alaabo dhaqameed iyo farshaxano qadiimi ah oo soo jiidasho leh. Goobaha kale Imaaraadka Carabta ku yaalla oo soo jiidashada leh oo ay booqdaan dalxiisayaasha waxaa ka mid ah Jabal Xafiid. Waa dhul jamala ah oo dhulka Imaaraadka uu ku yaallo ka yara duwan. Goobtan ayaa marka aad soo booqanaysa waxaad ka tegaysaa magaalada Dubai, waxaana loo socdaa safar hal maalin ah marka gaari lagu safrayo. Waana goob qurux badan. Goobaha quruxda badan ee Imaaraadka ku yaalla waxay uga jirtaa kaalinta labaad. Goobta kale ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah dhismaha lagu magacaabo Bastakia. Waa dhismo qadiimi ah oo ay isticmaali jireen boqoradii hore, wuxuuna u dhisan yahay nashqad qurux badan. Goobaha quruxda badan ee Imaaraadka ku yaalla oo ay dalxiisayaasha si aad u xiiseeyaan waxaa ka mid ah dhulka bacaadka ee u dhexeeya magaalooyinka Dubai ayaa ah goob qurux badan oo socodka gawaarida laisugu faano. Goobaha kale ee Imaaraadka ku yaalla ee quruxda badan waxaa ka mid ah xeebaha Imaaraadka ku yaalla. Imaaraadka waxay leeyihiin xeebo fara badan, waxaana xeebahaasi la keenaa rati si aada loo soo xardhay oo ay dadka dalxiisayaasha fuulaan oo lagu soo wareejiyo. Goobta kale ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah goobta loo yaqaano Dubai Greek Dhowrayn, waxaana laga helaa dhar quruxsan. Goobtan oo xeebta agteeda ku taalla waxaa kale oo laga helaa doomaha raaxada. Goobta kale ee quruxda badan ee soo jiidashada leh oo dalxiisayaasha si aada u soo booqdaan waxaa ka mid ah masaajid qadiimi ah oo u samaysan nashqad ayada xataa qadiimi ah oo qurux badan. Masaajidkan ayaa ah masaajid yar laakiin taariikh dheer leh. Ismaamulka Fujaira wuxuu uga dhigan yahay masaajidkan mid muqadas ah isagoo aan dhismihiisa qadiimiga ah iyo nashqadiisaba aan ilaa iyo iminka waxba laga bedelin. Goobaha kale ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah suuqa ama dukaamada Sokis. Dukaamadan ama suuqan ayaa laga helaa kooba nashqad gooni leh oo Imaaraadka lagu sameeyey, kuwaas oo nashqad qadiimi ah. Ruux walba oo halkaasi dukaameysi u taga waxaa laga maarmaan ah inuu koobahaasi soo iibsado. Goobta ugu dambeysa ee soo jiidashada leh waa madxafka lagu magacaabo Sharjah Museum of Islamic. Madxafkan ayaa lagu keydiyaa waxyaabaha taariikhiga ee Islaamka iyo qalabkii taariikhiga ahaa oo dadka Islaamka soo isticmaali jireen. Waxaa intaas
سي نوغوي كوبا سوجي شادا لا مدل عيسياش تاغا امارات كسوجيت او دالكا سي امارات كوكيا لا هادي ادموغال كان كاشي فضلا لا جري اسلامركا سينشر جري وكما سنتين داوشة فيديو كان